السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ وضيال ملكس دوت شوكتان وحد كسور دواتان ورك عربسيا نيوز قد بدأت ورقة حلقنا تكود عوان دونتان وحا كمدا دولة ايتو بيو اقونسي سومالي لان لك عشان اسا دولة دقار كود عرب ايهين بهش عالم غنا وحي عمباري سيحا سوق اسرائيل اي كوهي سو دادك غرغار دونك اح اي وقويق قاسا dalka Iran waxa ka bilaabmay codaynta doorashada baarlamaanka dalkaasi daawadayaalkuasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeena kuwa iyo kuwa kale oo faafasan waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya Ahmed Ciise Cawad ayaa sheegay in dawladda Itoobiya ay dadaal ugu jirto sidii ay Soomaaliland u heli lahayd aqoonsi caalami ah. Cawad waxa uu sheegay in Itoobiya qorsheheeda aqoonsi Soomaaliland ay hesho la kaashanayso dalal badan oo qaarkood ay Carab yihiin. Danjir Cawad waxa uu ka hadlay hoggaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo taageersan qadiyadda Soomaaliland imikana u tartamaya gudoomiyenimada midowga Afrika iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya iska kaashada ay ka mid dhalin karaan aqoonsi Soomaaliland ay hesho ayuu yiri. Waxa uu intaasii ku daray Ahmed Ciise Cawad in Raila Odinga oo loo doortay gudoomiyaha golaha fulinta ee midowga Afrika inay horseedi karto in uu dadaalka aqoonsi raadinta Soomaaliland uu qayb uga noqon karo si toos ah iyo si dadbanba. Abay iyo Raila oo iska kaashada waxay horseedi kartaa inay xiriirkooda iyo saameyntooda u adeegsadaan inay aqoonsi uga raadiyaan Soomaaliland maadaama Addis Ababa ay tahay xarunta midowga Afrika ayuu yiri Danjir Cawad. Beesha caalamka iyo kooxaha gargaarka iyo ururada xuquuqul insaanka ayaa cambaareeyay xasuuqa foosha xun ee Israa'iil ay ku dishay in ka badan 390 qof oo sugaya inay helaan gargaar cunto oo degdeg ah waqooyiga Qasa. Qaramada midoobay ayaa ku baaqday in baaritaan heer caalami ah oo madax bannaan lagu sameeyo xasuuqan ugu dambeeyay ee dhacay Khamiistii shalay. Wasaaradda caafimaadka ee Qasa sidoo kalena sheegtay inay 4 caruur ah oo kale ay gaajo iyo fuuqbax ugu dhinteen waqooyiga Qasa. Dhinaca kale weerar toogashada ah oo lagu qaaday daanta galbeed ee ceel ayaa waxaa ku dhintay 2 Israa'iiliyiin ah taasi oo dhalisay cabsi laga qabo rabshado kale oo ka dhana bulshooyinka Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa telefoon kula xiriiray Amiirka Qatar Sheikh Tamim bin Xamaad Al Thani iyo kan Masar Cabdi Fataax Al Sisi iyadoo Washington ay sheegtay inay riixayso xabad joojin ku meel gaar ah oo laga sameeyay qasa. Ugu yaraan 30,000 iyo 35 qof ayaa la dilay. 7,470 kalena waxaa lagu dhaawacay weerarada Israa'iil ee qasa tan iyo 7 Oktoobar. Tani waa doorashadii ugu horreysay ee baarlamaanka Iran tan iyo 2022-kii. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iran Ayatollah Ali Al-Khumeini oo 48 jir ah ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee dhiibtay codkiisa. Doorashadan oo sidoo kale lagu dooran doono xubnaha cusub ee golaha khubarada guddiga culimada ama khubarada oo shaqeeya muddo 8 sano ah ayaa loo xil saaray inay doortaan hogaamiye sare oo cusub haddii Al-Khumeini uu xilka ka dego ama uu dhinto. Ilaa 15,000 oo musharax ayaa u tartamaya inay ka mid noqdaan baarlamaanka ka kooban 290 xubnood ee sida rasmiga ah loogu yeedho golaha wadatashiga Islaamka. Shan kursina waxaa loo qoondeeyay dadka laga tiro badan yahay ee diimaha Iran. Codbixinta ayaa ka dhacaysa 19 kun oo goobood waxaana dalkaasi ka diwaan gashan inay codkooda dhiibtaan in ka badan 16 milyan oo qof. Madaxweyne Macky Sall ayaa ku nuxnuxsaday intii lagu guda jiray furitaanka wadahadalada qaran ee Senegal inuu doonayo inuu ka tago awoodda marka ay dhammaato muddadiisa 2 Abriil. Waxaa la doortay 2012-kii muddo 7 sano ah, waxaana dib loo doortay 2019-kii 5 sano. Afrika uma baahna rag xoogan balse waxay u baahan tahay hay'ado xoogan, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama oo booqasho rasmi ah ku tagay dalka Ghana 11-kii Julaay ee sanadkii 2009. Bulshada dhaqaalaha galbeedka Afrika ee ECOWAS waxa ay isku dayday in ay xaliso mushkiladda ku dhegganaanta xukunka iyagoo abuuray habraac ku saabsan dowlad wanaag iyo dimuqraadiyadda bishii Diseembar ee sanadkii 2010 si loo xadido muddada madaxweynaha. Habraacan waxaa sare loo qaaday ayaa la sheegay hababkii
kahortaga maaraynta xalinta khilaafaadka iyo ilaalinta nabadda iyo nabadgelyada ee hore u jiray balse dalalka qaar gaar ahaan ECOWAS waxaa jira madaxweyneyaal xilka haya in ka badan laba xilli oo ka soo horjeeda rabitaanka dadkooda dastuurkana wax laga bedelo si ay taasi u suuragasho waxaan tusaale u soo qaadan karnaa dalalka Ivory Coast Togo iyo Guinea wadamada ay dib u habaynta dastuurka ka dhasheen mudaharaadyo rabshado wata oo dhimasho dhaawac iyo xabsi Alizana Dramani Ouattara madaxweynaha jamhuuriyadda Ivory Coast ayaa dib loogu doortay 149 bishii October ee sanadkii 2020 mar saddexaad oo dhamaan doona 2025ka doorashada ka hor 2017kii waxa uu ballan qaaday muwaadiniinta Ivory Coast in uuna u tartami doonin muddo kale damacaasi ah in mar kale uu soo taago doorashada waxa uu sababay dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay Ivory Coast mucaaridka ayaa ku baaqay in la qaado doorashada iyo kacdoonka shacabka sababtoo ah madaxweyne Ouattara markii saddexaad ee uu xilka hayo waa mid aan dastuuri ahayn dastuurka Ivory Coastna waxa uu dhigayaa laba xilli oo madaxweyne sanadkii 2020kii wax ka beddelku waxa uu khuseeyay 20 qodob oo uu ku jiro dastuurka Ivory Coast dastuurkan ayaa markii hore dhigayaa in madaxweynaha jamhuuriyadda loo doorto 5 sanaba mar mudaharaadyadii ka dambeeyay isbeddelka ayaa sababay dhimashada 58 iyo in ka badan 500 oo qof oo ku dhaawacmay madaxweynaha hadda ee Togo Fuwara Kanazingba ayaa xukunka qabtay kadib geeridii aabihii Kanazingba ayaa diima bishii February 5th 2025 dhaxalkaasi waa mid aan dastuuri ahayn ayay mucaaridku sheegeen xilligaasi mudaharaadyo isdaba joog ah ayaa horseeday in ka badan 500 oo qof oo lagu dilay sida ay sheegtay qaramada midoobay kadib markii dib loogu doortay laba doorasho madaxtinimo 2010-2015 oo ay ku tartameen mucaaridka Fuwara Kanazingba ayaa la kulmay mudaharaadyo waaweyn oo ka dhana maamulkiisa mudaharaadkan oo socday ilaa 2018 oo ay wadeen 14 xis mucaarid ah si ay u dhistaan isbahays kuma guuleysan in dib loogu soo celiyo dastuur sidiisii hore ee 1929kii kadib doorashadii December 2018 ee mucaaridku diideen in ay ka qayb galaan baarlamaanka ayaa dib u eegis ku sameeyay dastuurka gaar ahaan qodobo la xidhiidha doorashada madaxweynaha way caddahay in Fuwara Kanazingba u tartami karo 2025-ka sida uu qabo dastuurka cusub dalka waxaa hadda ka taagan qalalaasa siyaasadeed oo ay mucaaridku doonayaan ECOWAS iyo ururo kale oo Afrikaan ah iyo kuwa caalami ah in ay soo farageliyaan colaadda Togo Togo ayaa isku diyaarinaysa doorashada baarlamaanka ee la qabanayo bisha Abriil ee sanadka soo socda waxaana la qaban doonaa doorashada madaxweynaha dastuurka dalka uu hadda ku sugan yahay ayaa Fuwara Kanazingba u ogolaanaya in uu mar shanaad isu soo sharaxo Balaayisi Kombero waxa uu ahaa madaxweynaha Burkina Faso 72 sano waxa uu iscasilay kadib mudaharaadyadii dhacay 30kii ilaa 31kii October ee 2014kii dibadbaxan ayaa ka dhashay rabitaanka madaxweyne Kombero oo ah in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka dalkaasi si uu uga tartamo jagada madaxtinimada iyo inuu xukunka sii hayo waxaana hore loo doortay 1919kii 1989kii 2005-2010 sanadkii 2014kii Blaise Compaoré waxa uu rabay in uu wax ka beddelo qodobka 73aad ee dastuurka kaasi oo 2002 ku xadiday muddada xilka madaxweynaha 5 sano October 3-kii 2014 markii ay ahayd in codka loo qaado baarlamaanka waxaa baarlamaanka weerar ku qaadeen dad fara badan waxaana General Honoré Traoré uu ku dhawaaqay in la kala diro baarlamaanka oo uu qabtay xilalka madaxweynaha Guinea maanta waxa uu hoggaaminayaa dowlad militari ah kadib afgembi xukun laga tuuray madaxweynaha Alpha Conde 5-tii September 2020 hoggaamiyaha inkastoo ay mucaaridku diideen yihiin wuxuu wax ka bedelay dastuurka dalkiisa si uu mar saddexaad isu soo sharaxo madaxtinimada mudaharaadyo lagaga soo horjeeda Alpha Conde oo markii saddexaad xilka loo doortay ayaa la xakameeyey kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac farxad weyn ayay dadka ku soo dhaweeyeen afgembigii militari ee uu fuliyey dhammaan dowska ciidamada sida gaarka auto barane dalka Guinea oo uu hoggaaminayay Colonel Mamadi Diobe oo hadda tala dhaxaya
dalka Cameroon Paul Biya oo 90 jir ah ayaa u dabaaldegay 14 sano oo xukunka hayay sanadkii hore. Yoweri Museveni oo 80 jir ah ayaa isna 30 sano xukumayay Uganda. Sidoo kale Congo Denis Sassou Nguesso oo 80 jir ah ayaa xukunka hayay tan iyo 79kii. Todore Obiang Nagumba oo 80 jir ah ayaa xukunka hayay tan iyo 1997kii. Equatorial Guinea hoggaamiyashu waxay u arkaan wax iska caadi ah in xukunka si hayaan in ka badan 40 sano oo mararka qaar kood isku xigta iyagoo isku rogaya hab dhaqameed dhaqankani oo ku dhaxmilmay hoggaamiyashan Ayuna Natalu Oliambo oo ah madaxa xarunta Kikali ee daraasadka istaraatiijiga ee Galbeedka Afrika. Giorgio Galawi oo ah xildhibaan hore oo xisbiga Labour-ka ah oo si cad u dhaleeceeya Israa'il xasuuqa ay ka wada qasa ayaa ku guuleystay doorashadii ku celiska ahayd ee ka dhacday deegaanka Rochdale sida ay muujinayso natiijada kama dambaysta ah ee lagu dhawaaqay habeenimadii Khamiistii ee xalay. Galawi waxa uu ku guuleystay 12,305 cod, ku dhawaad 40% wadarta guud ee codbixinta. Keir Starmer guushan waa taageerada qasa, ayuu ku yidhi khudbadiisa guusha isagoo tixraacaya mowqifka aadka loo dhaleeceeyey ee hoggaamiyaha Labour-ka ku saabsan xasuuqa ay ciidamada Israa'il ka geysteen Gaza oo ay ku dhinteen in ka badan 30,000 oo qof. Xisbiyada UK waxaad ku bixin doontaa qiimo sare doorka aad ka ciyaarto awoodsiinta, dhiirigelinta iyo daboolidda masiibada hadda ka socota Gaza, ayuu yidhi. Kursiga baarlamaanka ee uu ku guuleystay Galawi ayaa waxaa hore u heli jiray xisbiga shaqaalaha ee Labour-ka. Xisbiga shaqaalaha waxay ogeysiin si tahay inay lumiyeen kalsoonida malaayiin codbixiyaashood ah, kuwaasi oo si daacad ugu codeynaya jiilba jiilkii ka dambeeyey. Galawi ayaa sheegay in xisbigaasi oo codad badan ka heli jiray muslimiinta UK uu ku guul dareystay inuu ku baaqo xabad joojin si loo joojiyo xasuuqa Gaza. Dhawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareedinteena warkan warkaga kulmi doono. Waxaan kaga tagaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waanid, miyaad ka warartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshaxaya aqoon badan? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo caruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda caruurta.